kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasaar Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxaa ay sheegtay inay Soomaaliya ay ka taageerayso sidii deymaha looga cafin lahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tababar ku aadan qaabka looga hortago in askarta la ciidameeyo barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah haweenka ku nool deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb geliyo siyaasadda maamulka deegaanadaasi oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorasho qaybaha dambe ee barnaamijka diiradda shabeellana waxaad ku daawan doontaan furiinka labada waalid iyo kala tagooda oo inta badan sababa in caruurta ay banaanka ku soo dhacaan haddaba dhibaato intee la'eg ayuu ku hayaa bulshada Soomaaliyeed khilaafka qoysaska burburka ku yimaada iyo caruurta warbixin ayaa idinkaaga helnaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Shabeelle TV. Wagaag ee daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda Shabeelle. Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhinaca deyn-cafinta hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr ee ku sugan dalkaasi Mareykanka uu la kulmay madax ka tirsan hay-adda IMF Soomaaliya ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii looga dhaafi lahaa ama looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Washington dalkaasi Mareykanka ka soconaya kulamo arrintaasi ku saabsan agaasimaha maamulka IMF Cristiano Georgia ayaa waxa ay ka hadashay kulan magaalada Washington maalimadii shalay ee kula yeelatay wafdi ka socda dowlad Soomaaliya uu horkacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr waxa ayna sheegtay in kulankaasi uu ahaa mid mira dhal ah waxaan kulan mira dhal ah shalay kula qaatay xarunta dhexe ee IMF ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr aan ugu hambalyeynayo dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee uu ku sameynayo qorshaha dib u habaynta dhaqaalaha iyadoo ay jiraan caqabado badan ayay tiri Mr. Cristiano war ka soo baxay adda ayaa waxaa lagu sheegay intii uu socday kulanka in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku celiyay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u habaynta iyadoo loo raacayo barnaamijka SBB ee ka socda waxaana sidoo kale uu adkeynayaa dhammaystirka qorshaha qaran ee sagaalaad ee dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen dhammaystirka qorshahan horumarineed ee qaranka dib u habaynta ayaa waxa ay qayb ka yihiin shuruudaha hindisaha wadamada saboolka ah ee aadka loogu leeyahay deymaha joogteynta shaqo wanaagsan xoogga ay la jirto taageerada saaxiibada caalamiga waxa ay waddada u xaaraysaa Soomaaliya inay deyn laga nadiifiyo mustaqbalka dhow ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda waxaan u xaqiijiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in IMF ay si buuxda u taageersan tahay dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta oo ay ka mid tahay in lala shaqeeyo xubinnimada sanduuqa ee lagu sugayo khayraadka maaliyadeed ee muhiimka u ah deyn cafinta IMF iyo daboolidda qorshaha ku baxaya deyn cafinta ayaa sidoo kale lagu sheegay war saxaafadeed ee soo saareen taageerada IMF ayaa xoojinaya galaangalka dowladda iyo dadaalada lagu doonayo in bisha Febraayo ee sanadda 2020-ka dowladda Soomaaliya looga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay si ay ugu furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr uu ku sugayay magaalada Washington ee carigaasi Mareykanka halka uu kulmo kula leeyahay mas-uuliyiin ka socota hay-adda IMF Banka Adduunka iyo weliba wadamada deeq bixiyaasha ee Soomaaliya aad u taageera iyadoon la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu soo laabto uga warbixiyo guulihii iyo kulamadii uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda caalamka ee ku aadan sidii Soomaaliya deyn looga cafin lahaa
Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa dalalka saboolka ah intan badan waxa lagu leeyahay deen aad u fara badan walow hadda qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya dhanka maamul wanaaga maaliyadda uu soo kordhayo isla markaana hadda hay'adda IMF iyo Banki Adduunka isku raaceen in sanadka soo socota bisha Febraayo guud ahaan laga cafiyo ama laga debciyo deymihii hore lagu lahaa Soomaaliya taan ayaa waxay fursad u noqon doontaa in Soomaaliya ay hesho deeqaha wax dhaqaalaha caalamka iyo waliba maalgashi heer caalami ah oo hadda aanan suurtagal ahayn daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waxa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin wafdi xildhibaano ka kooban 9 xubnood oo gaaray deegaanada galmudug kuwaasi oo u hoggaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan cabdulaahi abuukar xaaji injineer carab base waagaa kan daawadayaal sida wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ku daawanayseenba saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo 5 maalmood ah tababar uga socday xarunta xalan ee ciidamada AMISOM ayaa waxaa looga hadlayay sidii carruurta aan loo askareyn lahayn kulankan ayaa markii uu soo gabagabo seminaarkan ayaa waxaa soo xiray isla markaana ka hadlay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dame ayaa waxa uu ka hadlay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalo ugu bixinayso in aan carruurta la askareyn waxa uuna sheegay in askareynta carruurta ay tahay arrin dambi ah anaga fariinteena way caddahay xadgudubyada ee six graveska oo ka imaanaya ama ka hor imaanaya arrimaha xuquuqda aadanaha dhammaantooda in la ilaaliyo gaar ahaan carruurta barnaamijka quseyn ee la ilaaliyo in line with sida hadiyo security council-ka markaan ay soo saarayaan ay soo saarayaan go'aanada ay ku cad yihiin in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha in la ilaaliyo xadgudubka marka ciidankana waxyaabaha runtii in loogu digo oo runtii xoog in la geliyo u baahan inay ilaaliyaan waqtiga nabadda xuquuqda aadanaha ama xadgudubka iyo xilliyada dagaalka sidoo kale carruurtan inaan loo adeegsanin runtii masadkaas ayaan rabnaa inaan nala wadaagno dhinaca kale seminaarkaasi lagu barayay muddada 5 cishaha saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaabka looga hortago askareynta carruurta ayaa waxaa ka hadlay ambasador Madeira wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in tababarkaasi muhiim u yahay xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uuna sheegay in saraakiisha bixinaysa seminaarkan ay aqoon durugsan u leeyihiin qaabka looga hortago askareynta carruurta waxa uuna sheegay in tariska midowga Afrika ee AMISOM hoostaga howlgalkaasi ay aad xoog u saari doonaan sida aan carruurta aan gaarin askarta aan la askareynin. One thing you need to constantly remember is that the SNA, just as any other security organ in Somalia, should carry out its security obligations in compliance, and I would stress in full compliance, with the relevant international obligations under human rights and international humanitarian law. At AMISOM, we recognize the great efforts of the federal government of Somalia and the federal member states in the promotion and protection of human rights, especially the right of children and the collective strides to preventing the recruitment and use of child soldiers in Somalia. This endeavor is critical, both as legal and moral imperative, as well as work toward geesa kale Cornel Muqtar Hassan Tifo oo ka socday gobolka Banaadir saraakiishooda ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu ahaa mid qiimo gaar ah u leh ayna ka aqoon faa'iideen waxa uu dhanka kala tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya aysan ogolaan doonin in carruur Soomaaliyeed la askareeyo meeshan waxaan ka baranay wax aad iyo aad u wanaagsan waxaan baranay ka hortaga askareynta carruurta ayaan meeshan ka baranay si aad iyo aad weliba oo muhiimad gaar ah u leh maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
hadii aan meeshan aan ka tagnana waxaan doonaynaa hadii alle yiraahdo in aan waddanka wax wanaagsan aan ka qabanno ka hortagga askareynta caruurta maadaama nalu ku bixiyo qarash badan maadaama nalu ku bixiyo jundi badan maadaama maaragtay nalu ku bixiyey aqoon wanaagsan nalu ku bixiyey waxaan insha allah hadii alle yiraahdo haddii aan gadaal aan u noqono waxaan samayn doonaa in aan lagu manaafacaado in maaragtay wax lagu qabto wanaag iyo maaragtay dadka xushmeyn kala dambeyn maaragtay in la qabto haddii alle yiraahdo haddaba marka laga hadlayo caruurta waxaa lafdhabar u ah haweenka islamarkaana hooyadu ayaa waxa inta badan ay ku barbaarisaa caruurteeda inay noqdaan kuwa mustaqbal wanaagsan haddaba sumaye bedel waxa ay ka mid tahay haweenka ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ku jira waxa ayna sheegtay in tababarkan uu wax badan qabanayo in laga hortago caruurta in la askareeyo intan beri aan meeshan joognay waxaan baranay koorso focal point ama human rightka la askareynayo caruurta yaryar waxaan ka qaadanay cashiro fara badan oo waxaan ka faa'iidnay tababarkan faa'iidooyin fara badan waxaana rajayna waxaan u mahadcelinaynaa macalimiinteeni tababarkan shantan beri dhabar adeega noo samaysay oo shaqooyinkoodi danahoodi ugu soo tagta si annaga wax noo baraan oo khibradeeni khibrad dheerena siiyaan wax badan aan wax ka ogeyna noo baraan focal pointyada aan kasoo jeedno ama qeybaheena aan kasoo jeedno markaan ku laaban si aan wax badan u tarno mustaqbalka ciidamada ciyaalada caruurta yare la askareynaya uga ilaalino siminaarkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay sidaa looga hortago in caruur la askareeyo islamarkaana ay tahay dembi waxaana siminaarkan uu socday muddo shan cisho ah waxaana ka qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay taliska ciidanka midooda afrika ee amisom saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waagaag een daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wafdi xildhibaano ah oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxa ay gaareen magaalada dhuusamareebe caasimada galmudug wafdigan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan cabdulaahi abuukar xaaji injineer carab isagoona magaalada gurceel marka hore ku horumaray wafdigaani kadibna waxa ay sii gaareen magaalada caasimada galmudug ee dhuusamareeb wafdigan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay u qiimeyn lahaayeen doorashooyinka la filayin dhowaan ay ka dhacaan deegaanada galmudug haddaba dhinaca kale idoo taa ay jirto ayaa haweenka galmudug waxa ay ku baaqeen in laga qeyb geliyo siyaasadda iyo maamulka deegaanadaasi kulan ay maanta ku yeesheen dhuusamareeb ayaa haweenkan waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in talada iyo weliba qoondada haweenka dhanka baarlamaanka uga aadan ay tahay mid muhiim ah waxayna ku baaqeen mas-uuliyiinta galmudug iyo dowladda federaalka soomaaliya in laga qeyb geliyo siyaasadda iyo weliba go-aan qaadashada talada deegaanada galmudug haddaba waxaa nala daawataan qaar ka mid ah haweenkaasi oo ka hadlaya anigoo ah siraad shida faarax guddoomiyaha degmada caasimada maamul goboleedka galmudug dhuusamareeb waxaan maanta meeshan gogosha ugu fidiyey oo aan ku marti qaadayaa 11 beelood oo galmudug iyo galgaduud anigu dowlad ku dhisi maayo u kumana casuumin aayaheenna inaan ka tashano ayaan ugu caasimada ugu marti qaaday gabdhaha 30 oon burburka kusoo jirnay iyo kala qoqobka haweenka galmudug iyo galgaduud aysan fadhi yeelanin oo wax alla wax isku kaana yeera aysan jirinin maskaxdayda waxaan ka helana isugu yeero gabdhaha galmudug 11 beelood wax alla mid hadda ay ka maqan yahaan ma jirto waxaan ugu ammaanta ku ammaanayaa yeerista ay igu xurmeeyeen oo igu soo ajiibeen waxaan leeyahay mahadwaha ka gaadho aayihiinana allah idin tuso maasha allah maasha allah waxaan doonayaa inaan hore u soconno gadaal u laaban mayno wax kastoo na hor istaaga meeshaan wixii aan ku leenahay waa ka qaadanaynaa dowladda galmudug ama dowladda dhexe ee soomaaliya federaalka ah waxaan bogaadinayaa haweenka federaalka qaranka soomaaliyeed ee ugu horeysa batuulo sheekh axmed gabale aad iyo aad baan u bogaadinayaa maadaama ay noo horkacday
مادام اينو هرسيدي اي انا ايد هيكسنينو ايد هدي سنشوغن قرن كون او سنشوغن ما بدسنا نيمبا قال مدوغنا ما دسناتن دان قرن جيرين وحانا لينا هلكان هدا اسكو نيميد قبل نبد رايسان نهي قبل اسحقانكا قال مدوغان نهي وحا اسكو خلقانا انا اسراسنا اسكو ايمان وسراد اي نور كعده او اي نوغو بلوداي وان سي ودي دونو وحان اذن ليهي ولاليال يانا لاوان كور انا اسعنا ما هاني دولكا انسكا قادنا دولكا نالاي وحان مقل جري ورانتو دمتو دولكا كود عضي دانتو دولكا ماكا قادان ورانيو قبرها دولكا ماكا قادان وي مانت مانت وحان مريسا ورانيو قبرها دولكا ماكا قادان ان شاء الله وحان الله كرشينينا انا هلا كالنتا نحقو لناي سيدا قهدا وحان لغو مغي هاي ان لغدورتو امال لكينو قبرو لو لغو مغ عبيو ragga gabdhaha waxa haatay waxa lagu magacaabayaa inay yihiin xildhibaano gabdhii intii kale ka soo hadlanaana waxaan ka hadlayaa qoontada ku leenahay dawladda gabdhaha xildhimaanada ah oday walba oo saddex nin haysta ilaa nin buu u galay gabar uma haye waxaanu leenahay waa inay gabar ku jirtaa kow waa inay gabar ku jirtaa afar kiilana waa inay laba ku jirtaa intaasan wadnaa wanaag baan wadnaa soo dhaweyn baan wadnaa inaan wiilashanada kale cishanaan wadnaa inaan tabliiqaynaan wadnaa inaan nabad fidinaan wadnaa inaan meel aan joogno ilaa hubyo gaalkacyo ee inta ka soo gasha cadaado ceelbuur iyo ceeldheer caabudaaq iyo balanballe guri ceel iyo xeraale dhuusamareeb dhuusamareeb waa hooyadii waa gobolkii la isugu imaanayay intaas intaanu isfahanno isqaadanno oo wada hadalno inaan qofba meel ku adinno aan wada jirnaan rabno oo wax ka nabadayno wax ka dejinno qofkii intaas nagu nacsanow adaa lumaya nabadgelyo laakiin annagu waa ku soo dhaweynaynaa qof walba wuxuu markaa aragtiisa uu ka hadlayaa inaan dadkeenna horumarino dalkeenna dhisno danteenna garanno 37 sano waxaan ku soo jirnay dhibaato fara badan aan dowlad lahayn inaan inagu is arkayn inaan is aqoon labada xataa istaqaan is arkayn laakiin hadda alxamdi shukri rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh waxaynu maraynaa heerkii aynu dalka iyo dadka iyo dowladda dhisi lahayn oo dalada aynu noqon lahayn saa u heehaabays hooyadu waa lama huraan haddayna ayagu fadhiin oo sal ahayna dawladduna ma dhismayso dadkuna wax ma noqonayo dalkuna ma degahayo wagaagay inta wadayaal waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka dirada shabeelle imika diyan igno qodob ka duwan qodobada dhanka siyaasadda furinka labada waalid arurta waxa u sababaa in ay kala tagaan isla markaana beelaha ay ku soo dhacaan sidoo kale waxa dhibaato keeni kara in arurta ay noqdaan kuwa aanan waalidkood markay garaacis lagu sameeyo haddaba siyaabo kala duwan ayaa arurta ay dhibaatooyin kala kulmaan marka ay ka soo tagaan labadooda waalid wariyeena maxamuud soo feesana ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah arurta ee gudaha jiifka ah kuwaasi oo dhawaanahanba dhibaatooyinka ugu badan ay ka soo gaareen kala taga labada waalid iyo waliba garaacis loo geysto arurtaasi iyagoo aan haysan xilligan hooy iyo waliba cunno walow ay jiraan dad iyagu ka damqada markay arkeen muuqaalada laga baahiyay arurtan isla markaana dhar iyo waliba agab kale oo cunno ay ku jirto gaarsiiyay warbixintan ayaa waxaa ku eegaya wariyaheena maxamuud soo feesano nolosha caruurta waalidiintood ay kala tageen isla markaana darbajiifka ah xayawaanka eyga oo ay taabashadiisu nijaas tahay iyo caruurtan darbijiifka ah ee muqdisho waqtiga ayaa walaal ka dhigay waxay cabaan mid ka mida maandooriyaha ugu halista badan iyagoo aan meelna ku ogeyn wax ay cunaan in hurdo wanaagsan ay ladaana haba sheegin been wal isona been wal isona ka diwan dugsiga ka dugsiga sii dal weeri ila markii safaraha arki waan soo baxay intaas ka imaaday marka hooyo iyo aabe iyo gurigi iyo gormaa kugu dambeysay isbuucayn ka waran noloshaan waa ogtahay ma fiicna kooladan iyo guriga maxaad u aadi weydo abaa dugsiga iyo ugu laaban weysay de been wal isho sheega sida boqolow qadliina qadliina boqolii malaa wal isona hatta soo aan xasaas adigu hooyoyinkii aabaheen waa soo tagnay adeerkii hooyadii waa noosha adeerkii ayaa qabo
وهكذا سلاح ومع إننا دتك درك نوك يعني أنا نو ما ذي أنا در أستقل أوضنا إن شاء الله وحورجنا إن كل ملحمنا فرماج حصلنا هسه شيء إن التلفزيون كاس يدتك نو ما دتك راشك يبيه يروح كست نوك يعني أنا قوذين إلى كسرك وحورجنا إن dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku kala sugan ayaa ku fikiray in ay caruurtan ka caawiyaan dhinaca cuntada iyo wixii ay xiran lahaayeen. Axmed Taajir Maxamed Cabdulla oo ka mid ah dhalinyarada uu damiirkoodu diray ayaa ka sheekeynaya sida ay ugu dhalatay arintan. Runtii waxaa aniga igu dhaliyay in ilmahan aan u imaano habeen roob da'aya waxaan arkay ilmo laamiga jiifo. anigii qofka weynka ahaayo laamiga maraayay aad dhaxan ihaysay markii ilmaas yar inay soo adkayso kirna arkay sidaas darteed clip iyo aan ka duubayaan barteeda Facebook ku baahiyay kadib waxa ay la soo xiriireen group reer Denmark waama trifle Copenhagen joogan tiimkaas waxay dhahayn ilmahan gaarsi deeqdaas iyo dharkaas dhar dhaxameed iyo raashin si ay dhahayn intadooda saddexda waqtiin anaga meel u saareen meeshan inaan ka wadnaan ku dadaaleen insha Allah marka sidaas darteed aan ilmihii ugu imaaday waa u sheegay ayagana waa dad diyaar u ah in meesha laga wado oo nolol loo sameeyo caruurtan darbijiifka waxa ay ku nool yihiin buundadan oo u dhow dugsigii hore ee farsamada waxayna ku sheegayaan noloshaan waxa ay ku doorteen inay tahay markii guryahooda ay kala kulmeen cadaadis iyo dil fara badan oo waalidiinta qaarkood ay u geysanayaan sidoo kale caruurtan inay noqdaan darbijiif waxa sabab u noqday waalidiinta isfuraya iyo qoysaska badan ee markaasii guryahooda ay dumayaan taasoo sababtay in caruurtii halkaas ay dayac badan ay ku mutaan maxamed sofeysan shabelle tv muqdisho waaga ka inda wadayaal intaa ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga shabeelle waxaan ahay Abdulxaseen Guuleed saasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maal muruq lagu shaqeeyo